iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka awdal dr mustafa muumin muuse ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa waxa uu sheegay in 16 qof laga helay xanuunka covid-19 guud ahaanba gobolka awdal kadib markii baaritaano lagu sameeyey ku dhowaad 700 oo ruux iskuduwaha ayaa waxa uu bulshada gobolka awdal ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunkaasi islamar ahaantaasna ay qaataan talooyinka dhaqaatiirta dr muumin oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi markaad eegto 685-taasi 16 qof oo ka mid ah ayaa waxay noqdeen positive ama laga helay xanuunka COVID-19. Waad garan kartaan waxay u badnayd oon oran karnaa xaaladiisu ay marba ka sii daraysay ama kor ay u soo kacaysay bilba bilka ay ka dambayso. Waxa kaloo jira oo bulshadu inay ogaato ay muhiim tahay, maaha keliya Buurama goobta dadkani aan oran karno waa laga helay. Waxaa jirta tuulada la yiraahdo Osoli oo ka mid ah degmada Lughaya, dad ilaa gaadhaya 300 qof ayaa waxaa laga soo qaaday dhiig iyada oo calaamadaha uu leeyahay COVID-19 intooda badan ba ay ka muuqdeen. Alxamdulilah, ilaa iminka waxaan filaynaa oon ka sugaynaa jawaabta bahda laboratoriga ee gobolka oo PCR-ka gacanta ku haysa. Waxaan u dirnay shaqaalo xirfadlayaal oo dhakhaatiir iyo nurses iyo laboratories kugu jira si ay dadkaasi u soo ogaadaan. Laakiin xanuunkani ma aha mid la xakamayn karo markaad eegto haddii aynag bulshadu u dhegnugleyn inay fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka inay qaadato. Istabiska la qaadayo ee lagaga hortegayo waxaa kow ka ah inay dadku nadaafadooda ilaaliyaan, inay kala fogaadaan, inuu qofku taxadir dheeraada u yeesho inuu isagu au ilaaliyo habka neefsigiisa oo afsaarka oo xidnaado, sidoo kale bulshadu inay isku ururka inta badan ay ka taxadirto.